qaraxyada ma joogsanayaan inta labadan arrin jiraan waa ciwaanka faallada aan idinku tala galnay isbuucan ugu horeyn ummadeen aan waxba galabsane ee ay ku socdaan xasuuqidan la fududeynaya joogtada ah intooda hore u dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto inta dhaawac ahna dhamaantood Allah u boogadhayo inta ka bacdi xamar waxaan ku soo arkay wax ku tusinaya inaan qaraxyadan istaagaynin inta labadan arrimood wax laga qabanayo waatan koowaade waxa meel kasta la dhigay isbaaro amni ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo security checkpoint kuwaas oo amniga caasimadda laga waardeynayo waxaa lagu wada xiray kaamirooyin nasiib darada ugu weynse waa inay askarta isbaarooyinka amni joogtahay gacanta u wada taagan tahay waxay hore kaaga sheegayaan taleefan nambaradooda iyagoo kaa codsanaya inaad xoogaa doolaraha ugu tuurto ama ugu shubto si aad wadada ugu marto dabcan haddaad iska diiddo hadda adigana waxaa ku sugaysa wax la yiraahdo kala wareeg iyo meeshaad ka timid isaga dhaqo haddaad waji furnaan ama bashaashnimo iyo $2 isugu dartana meel kasta ayaad diblaan ku maraysaa waxaa doontaba aad gudbisida waxaa kaloo jira kaarar si sahlan meelo fara badan looga samaysto maxaa yeelay waxaad arkaysaa dad xarumo dowladoodu aysan hal maalinna u shaqaynin kaarkooda wata oo u samaystay inay ku maraan meelaha faraha badan leh ee isbaarada ciidan ama checkpointiyada yaalaan magaalada haddii aad la socoto qof madax ah gaari xabadda aan karina wata ama bullet proof ah staffna la socdo si fudud ayaad ku maraysaa isbaarooyinka ciidan ama checkpointiyada magaalada wada yaala waa su'aal daaweyn madaxa daalinaysa waxaan isweydiiyey meeyani askartan taagan isbaarooyinka amni wax walwal ahba ka qabin kaamirooyinka dushooda ku dhagane madaxda ka sareysa ka arki karayso dad xog ogaal ah waxay ku leeyihiin checkpointiyada waa ganacsi faa'iido badan ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo cash cow oo dhaqaale xoogan ayaa si maalinle ah looga sameeyaa waxaa laga yaabaa in nambarada lacagta lagu shubo hal meel laga maamulo malaha si maalinle ah si ay u kala qaataan madaxda checkpointiyada iyo askarta lacagta soo ururisay tusaale ahaan wadooyinka ugu baabuurta badan ee magaalada Muqdisho sida wadada wadnaha bal ka waran haddii baabuur kasta laga qaado lacag habeen iyo maalin 365 maalin ee sanadka bal isweydii dhaqaalaha xoogan ee sida aan sharciga ahayn looga sameyn karo bal male dhaqaalaha uu ka sameyn karo ninka haysta qaybta bari ama tan waqooyi koonfureed ama galbeed ee magaalada Muqdisho ama taliyaha guud ee kor ka wada haysta dhammaan checkpointiyada magaalada Muqdisho waxaan xasuustaa inagoo xeebta Jizair ka imaanay ayaan ku nimid checkpoint baabuurta saf dhaadheer ku jirto darawalkiina wade oo nin karmeed ahaa ayaa safkiiba iska soo dhinac maray markuu askartii ku yimid wuxuu u tuuray lacagta uu sida caadiga ah u tuuri lahaa mid xoogaa ka roon sidaa daraadeedna inna la celiyo iska daaye baabuurtii oo safka ku jirta ayaan sidaa ku soo wada dhaafnay laakiin ma iloobin arrinta halista ka imaan kartay waxaan isweydiiyey bal ka waran qofka wada gaari qarax ka buuxo ama sida dad qaraxyo ku rakiban yihiin ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo a suicide bomber iyo raggii meelaha gudaha u geli lahaa ee al-shabaab u taqaan in qimaasiyiin iyo hubkoodii balse dhaqaale xoogan ugu soo talagala inuu wadada ku maro oo meesha $2 la tuuro uu u tuuro $30 $40 ama $50 iyo in ka badan checkpoint kasta soo ilaa ay dalqada wuxuu rabo ma geyn karo haddii madaxda sare checkpointida kor laga soo siiyo lacag xooganna soo kama sii dara waxaa dhawaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ka soo muuqday gal dacwadeed 2 askari kuwaasoo midna nisa yahay midka kalena boolis yahay oo isku xabadeeyay kuna dilay isla goobta askari saddexaad oo boolis ahaa oo labadoodaba kala celinayay waxay isku qabteen baabuur lacag laga qaatay si uu meesha u maro wuxuu doonaba hasiday waa su'aale maxaa xal ah jawaabtu waa ilaa lacagta askarta wadooyinka taagan qaadanaya la joojinayo oo kaamirooyinkaas loo isticmaalo in askarta lacagta qaadanaysa lagu qabto laguna ciqaabo oo lacag qaadashada laga suuliyo halista amni way sii jiri doontaa ummadda masaakiinta ahna xasuuqan joogtada noqday wuu ku sii socon doonaa waxaase muhiim ah in la isweydiiyo wax loola xisaabtamayo oo kaliya askari maskiin ah oo qori qoraxda la taagan naftiisa halis ku jirto mushaar yar oo aan ku filnayn la siiyo iyadoo mushaarkiisii iyo sida dhawaan dhacdayba raashinkiisii madax sare dhacayso oo aan cidna xilka looga qaadin ama isu casilin iska daa in cid loo ciqaabay
haddiise qof kastaahiba wax ku boobayo heerka awoodeed ee jagada dowladnimo ee u hayo ilaa canshuurtii ummadda laga qaadaya in badan oo ka mida ku dhacayso jeebka shakhsiyaad gaar ah, maxaa askarigan u diidaya inuu dhankiisa wax ka boobo? dhaca iyo boobka wuu xarka goostay. waxaa dad gaar ah qaataan in badan oo ka mida lacagta guryaha laga qaado, kuwa la dul saartay mootooyinka, gaar ahaan bajaajleyda, dhulalka danta guud, boosaska safaaradaha dibadda ee qaar, iyo canshuurta dekada iyo garoonka. waa kan xildhibaan cabdisamed macalin maxamuud oo sharaxaya sida jeebab dad gaar ah leeyihiin ugu dhacdo canshuurta laga qaado qaadka yimaada magaalada muqdisho. gudoomiye canshuur kasta oo qof laga qaadaa waa inay ku dhacdaa gacanta dawladda, waana inay gashaa khasnada dawladda, inay gashaa laga rabaa. waxaa dalkan magaaladan muqdisho la soo dejiyaa maalin walba 5,800 oo marduuf oo jaadaha la soo geliya. calaa marduuf waxaa laga qaadaa $4 baa laga qaadaa. $4 laga qaado markii lagu dhufto calaa marduuf $63,000 bay noqonaysaa. lacagtaasu daily bay soo baxda, maalin walbay soo baxda, kuma dhacdo khasnada dawladda, kuma dhacdo. waa jeclaan lahaa maanta in wasiirka maaliyadda joogo oo u maqlaayo. lacagtaasi kuma dhacdo khasnada dawladda, kuma dhacdo, jeebab dad shakhsiyaadu leeyihiin ayay ku dhacdaa. lacagtaasu ma ahan waa muqdisho oo keliya, waxa aadaya gobollada dhexe, waxa aadaya hirshabeelle, waxa aadaya maxaa south west. jaadkaa soo baxay canshuurtiisa waxaa lagu qaadaa Nairobi baa lagu qaadaa, waxaana qaada shakhsiyaad baa qaada, la og yahay qaarkood golaha ka fadhiyaan yaa qaada. in marka maalin ilaahay keeno annagoo waaweyn aan ka hadalno canshuur baa dad laga qaadanaya ee lacag malaayiin gaadha $22 milyan bay sanadkii noqon. shaqaalaha dawladda bar bay bixisaa, maxaa la yidhaahdaa, lacagtooda ay bixisaa, mushaarkooda bixisaa. lacagtaasi ma leys sheebka ay gasho iyo meeshay aado iyo wax dalka lagu qabto ma gashaa systemkii dawladda ma soo martaa oo ma tagtaa bangiyada, ma tagtaa lacagtaasu mase qof jeebkiisa ku dhammaataa. gudoomiye waxay u baahan tahay, waxaan codsan lahaa in arrintaasi waa soo laalaabatay, xildhibaano badan baa ka hadleen, waxaan jeclaan lahaa in si gaar ah loo raadiyo. arrinta labaad ee qaraxda aan u joogsanaynin waa isla xisaabtan dhab ah oo aan jirin. haddii marka qaraxa dhaco si hufan loo baari lahaa, kadibna cidda lagu helo inay fududaysay tiirka si degdeg ah loo geyn lahaa, lama arkeen cid qaraxyo gudbisa ama fududaysa. balse badanaa ma dhacdo marka laga reebo askar hoose oo xaalkooda iska fudud yaho si xulasho ah ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo pick and choose tiirka la isaga geeyo. waxaa jira laba tusaalo sawir kugu filan arrintaa kaa siin kara. bal aan eegno tusaalaha koobaad. waxaa jira qarax ka dhacay xero ciidan oo askartii ugu badnay lagu xasuuqay xilligii xukuumaddii tan ka horreysay. sida la ogaaday, sarkaal sare ayaa dhaqaale xoogan ku qaatay qorshaha xasuuqa askarta oo dhammaystiran, isagaa gaaraan xabadda karin ama bullet proof ah, miraayada madow leh, istaaf u saaran yahay, kaarkiisa iyo wejigiisaba kusoo wada dhaafiyey nafti haligihii wax allaala iyo wixii checkpointaha ee magaalada yaallay. ilaa uu xerada ciidan albaabkeeda ka geliyey, dharkii ciidan u xiray, kadibna saf u geliyey ciidankii oo dhex istaajiyey ilaa nafti haligihii isku qarxiyey, halkaana ku xasuuqa dhalinyaro fara badan oo badankood laga keenay shabeellada hoose. baaritaanka bacdi sarkaalkaas waa la ogaaday, ugu dambeynna waa la soo qabtay. nasiib darase maxkamad ciidan lama saarin, shaashadahana kama soo muuqan isagoo dil lagu xukumayo, balse horaa looga gudbay. askartii halkaa lagu xasuuqay guryahooda ayaa laga tabayaa oo keliya, horena waa looga socday oo cadaaladda ay mudnaayeen ma aysan helin. waa su-aale, adiga waa ma maqashay cid xilal ku weysay, cid darajooyin looga xayuubiyey, ama cid maxkamad loo soo saaray kadibna loo toogtay? nasiib darro, jawaabtu waa maya. tusaalaha labaad, waxaa jira sarkaal kaloo isna airportka xamar ka gudbiyey nin naftihaliga ahaa iyo combyuter laptop ahaa oo qarax uu ugu jiray, kadibna diyaarad iyo ummadii saarneyd oo dhan wada haliga gaaray. askari kaloo nisa ahaa oo jariimada kala shaqeeyeyna qarax ayuu u khaarijiyey si saantirasho ah iyo yaanraad ku soo geli. ugu dambeyn sarkaalka waa la ogaaday, waana la soo qabtay, la maxkamadeeyey, balse xabsi ayaa la dhigay oo dil laguma xukumin, inkastoo lagu caddeeyey in uu askarigii arrintaa kala shaqeeyey qarax ku dilay
iyo weliba inuu u bareeray diyaarad iyo ummad dhan oo saarnayd halaagooda. qofka labaad ee jariimada ku dhintay wuxuu ahaa isla naftihaligihii oo diyaaradda qaybnan fuqsaday kadib markuu ka faniinay qaraxa dartiis, walow rakaabkii oo dhan iyo diyaaraddiiba allah u wada badbaadiyey. gabagabo iyo gunaanad, caalamka kale hadduu ka dhici lahaa xasuuqa ba'ane soo noqonaya ee raadkiisa uu ka muuqdo in la fududeeyo mar kasta, isla xisaabtan dhab ah ayaa dhici lahaa. rag sarsare ayaa xilalka ku weyn lahaa, rag baa darajooyinka looga rifi lahaa, qaar baa xabsiyo dhaadheer u geli lahaa, ragna maalin cad ayaa tiirka loo geyn lahaa. waana sababta aan cido ugu dhiiran karin fududaynta xasuuqa ummad dhan oo aan waxba galabsan. waana meesha reerdhoobeyda ka yidhaahdaan kufaar korkiisa iska naxa, oo micnaheedu yahay qof kastaba naftiisa wuu jecel yahay. nasiib darase innaga waxaan ku jirnaa tiih iyo walaahow aan dhammaad lahayn, xasuuq wadareed ba'an oo joogto ah. si uu u joogsadana waa lagama maarmaan in labada arrin xal waara loo helo. inta aan ka gaarayno isniinta soo socota hadduu eebbe idmo, waa anigoo ah cabdiqaadir maxamed cismaan oo ku magac dheer cabdi boqor oo idin leh mahadsanidin.